بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بإذن الله جل وعلا waxaynu kiliibkan yare kooban aynugu tala galnay in aynu isaga digno khatar ka mid a khataraha soo wax weeyaan waajahday ama beryahan wax weeye ku fool leh diinteenna suuban, ilaahay subxaanahu wa tacaala diinahan uu raalli inagaga yahay, ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay rasuulkeenni qiimaha iyo qaayaa lahaa, diintaasoo inu wax weeye aynu haysannay ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa aynu ku helnay. Runtii waa shay qaaliya oo ay tahay ruuxa muslimka ah in uu dareemo, isla markaanu iska xil saaro wax kasta oo diintiisa waxyeello ku ah oo dhibaato ku ah inuu wax weeye ka digtoonaado ayaa markaa la rabaa, sidaasoo kale in walaalihiisana uga digo ayaa la doonayaa. Anigu haddaba shakhsi ahaan waxaa ii muuqataa in wax weeye nimanka la yidhaahdo Mandoon oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo iyagu is urursaday niman marka bismi diin magaca diin ku hadla iyo qaar si suxufinimaha kolleyday webka ugu shaqeeyaba ay isugu jiraane ay isbahaysteen, markaana ay ka hadlaan arrimaha runtii diinta. Anuu shakhsiya waxaan u arkaa qaabka u hadlayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa markaan daawaday oo in badan aan daba galay waxaa ii muuqataa in ay yihiin niman hadaf qarsoon wata, istaraatiijiyadna xambaarsan, cid kale raalligelinteedna ka shaqeynaysa. Niman noocaas ayay markaa ila muuqdaan, niman waxa weeye diinteenna waxa weeye sidii ay ahayd uga warramaya ma aha, oo niman wax weeye markaa dee sunnadii rasuul sala alay wasalam inoo daardaarmay iyo dariiqii rasuulku sala alay wasalam diintan inagu ogaa uu inagu soo gaadhsiiyey, bimacnaa rasuulku asxaabtiisa baray, asxaabtuna soo gaadhsiiyeen, qaab ka duwan ayay markaa ay u wadaan. Haddaba maadaama ay yihiin niman noocaas ah oo qaabka u dhaqmaya oo sunnadii rasuulka khilaafsan, waxaan u arkaa inay min alwaajib ay tahay sharcan inaynu ka hadalno calaa qadar imkaan, qof waliba uu intaa karaankiisa uu ka hadlo, ummaddana wax weynu uga digo, iskiina uga fogaadaa. Waxaan markaa u arkaa inay tahay waajibaadka diiniga ee wax weyna saaran. Waxaan uga digayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay iska ilaaliyaan khatarta nimankaas oo runtii shaadhkeenni xidhay, shaadh diimeed xidhan, luuqaddayni ku hadlaya, markaa dee dad bayna ku sirayaan sidaas. Cadow shisheeye suun baa loo dareemi karaa, laakiin cadowga daakhilka ah waxbay markaa la dareemi kari maayo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan burbur ay wajahday. Waxaa hadda wax weeyaan muuqata olole wax weeye xagga diiniyanayana ay jirto oo siyaabo kala duwan baa markaa diinteedii loo weerarayaa. Waxaa la doonayaa caqiida calmaaniya in lagu faafiyo, waxaa la doonayaa shiicanimo in wax weeye markaa lagu faafiyo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad biyuur ah, ummad saafi ah oo ahlu sunna ah, in wax weeye markaa nimcadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay addoomo badan adduunka ku nooleysan haysanin baa markaa ay xaasidayaan
oo rag markaa taa xaasidaya ayaa wax weyn nimankan aasaasay uguna talagalay inay ummadda ay kala dagaalamaan. Marka wax walaalaha ka codsanaya inay iska ilaaliyaan hatarwiijinnina, wax weeye maqaalada ay soo qoraan hasii faafinina, fiidiyowyadooda markaa wax weeye ha faafinina, hana isku dhegaysanina qofka wax weeye dee wax weeyaan xasiin fii xisnin xasiin qof ku jira mooyaane aan ula jeeda qof dee aqoon diineed leh oo doonaya inuu shubahaadkooda radiyo mooyaane qof kale yaanu si sahlan u dhegaysanin, waayo dee wax weeyaan fitnooyinkaa duuleeya, dhimbiilaha sharka ee duuleeya ayaa wax weeye markaa laga yaaba qofka inay qalbigiisa ay taabtaan, dabeetana shubahaadku ay ku furmaan. Qof shubahaadka matahaadka shubaha furmaanna waxweye markaa looga hortegila way adag tahay. Tuunbooyinka iyo wax weeye shubahaadka wadaay waa tuunbo runtii khatar weeye. Qofka haddii mar ay ku wax weeyaan foorarsamaanna si looga xidhaa marka way adag tahay, ama siduu qofku isaga wax weyn xidhaa way adag tahay. Qofku ilaahay subxaana wa tacaala uu dee khayr la doono ilaahay ka qabto mooyaane waa lagu dagmaya. Sidaas awgeed waxaan leenahay iska ilaaliya wax weyn nimankaas ogaada, waa niman diintiinni wax weyn weerar ku ah, waa nin wax weyn adigoo kale laga yaaba inaad isku reerba tihiin soomaalidu reernimada wax weyn xiisaysaa, oo nin hebel aad u taqaano ayaa wax weye dee wax weye weerar ku ah aduna waxba laga inaad tiraahdo oo ninkan waaba fiicay wadaadadiina hore waaba na wareerisayna qaar baaba leh wadaado cusub baaba noo yimiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxay noo soo dirayo waa wax weye markaa waxaase markaa dhurayaan waxaase markaa waa waxaan jirin weeye. Qof kastoo diintiisa danani waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamo wax weydiiso, aynu wax weyn guud ahaan ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamo weydiisano, nimankaan inu iska ilaalino kilibyada iyo fiidyada iyaga laga hadlayana sii faafiya oo sii sheergareya khayrkaynu wax weeye marka isgaadhsiino allah ka cabsigaya markaas u daardaarmaynaa. ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaa khayrkaynu waafajiyo khaatimada ilaahay subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo. intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago wabillaahi towfiiq. subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ila ant astakfiruka wa atuubu ilayk.